ما شاء الله ولاالي قالي او وحا ايدي مودا مانت سيدا او هابيستي قراعدي اي قددي اي عشدي ان قدايتك اها تمرتا اي عانها انيغا سيب في عانا او سميستي سيدانا او سميستي وح باهي يكو مدريمين اديغان وحا لغي يابا انا اذن باهي كدريمين ان ميزان كيغي انتو اها سغال اي لواتن كانوا ايدين سوديغا مركي اللبادة مالموت استعمالي كدبنا ميزان كيغي سيدا او اسكو بدلي حال مالين كليغي سنة een asagana ma sha Allah waa idin soo sawiray een daawada muqaalka dhameystay insha Allah een ma sha Allah hal maalina intaas iga dhacday marka waxaan rajaynaa ilaa 7 maalin ina gaarsii doona laakiin maalinka codka aan soo saaray videoga waa maalinkii 3aad oo 30ka iyulii waa maalinka taariikhda ugu dambeysa een laakiin sa videoga wuxuu ahaa 2 maalin 29ka iyo 30ka ayuu ahaa een marka insha Allah waakana maalinkii 29ka inta aanan bilaabin oo aan quraacanin ee miisaankayga inta soo ah 70 kilo iyo 600 oo gram oo ama 70.6 oo ahaa waa 29ka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaala qaaliga ay ku xiran jalkayga munees channel 2 meel walba aad ku joogtaan inay wa caafimaad qabtaan rajena fadlan hadii aad markuu goris jalkayga soo booqanaysa ama ba arkaysid waxa ka codsanaya inaad subscribe ii saarto kambaleel kana afurto muqaalkana like taa isaarto asxaabtaadana ala share gareeso si asxaab qurux badan oo sidiino kala channelkayga ugu soo biiraan walaalaha cusub iyo walaalihii hore li joogi jir dhamaantiina waxa idin leeyahay gacmo furni qalbi saafi ku soo wada dhawaada haye aniga daadki waa bilaabay in idin kama bilaawdeen ma sha Allah hal maalin aniga natiijo aad iyo aad u weyn ka helay in natiijada aan ka helayna ma ahan miisaanka aan riday kaliya een waxa ka helay faa'iidooyin aad iyo aad u badan faa'iidooyinkaasna kuma arkin kulli inta aniga aabaaraye een YouTube-ka dadka een diet-kan sameeynaay ee miisaanka ku riday ma sheegi jirneed faa'iidadaas kulli aniga inay qas ii tahay ma ogi idinkana kulli markaa soo tijaabisaan inta soo tijaabisay waa isla arki doonaa hadii ay ka heleen ii hadday aniga qas ii tahay marka caanahan waa ujeedeen waa caana aan faad lahayn waay kooflanka lagu gadaa een 0.1 waa xitaa 1 ma aan uu ka sii yar yahay een markaad quraacda waxa rabaa inaad diyaarsado habeenkii maadaama aanan wax cunto kale afka la saareynin ana marka waxa ku sameysanaa waxay tahay jay seedkaana ku sameysanaa si baahi iyo waxyaabo aan u dareemin oo dharkna u dareem ma sha Allah marka saa ujeedeen qaandi iyo bar jay seeda ku soo shubtay dhaladaas arkeysaan jay seedka fitamiinad badan uu leeyahay ma sha Allah omega 3 uu leeyahay ana sidoo kale calcium marka waxa fiican maadaama aad cunto cuneynin ina iska fikirtid si markaas aadan yaani jirkaagi uu dib loo noqonin hada caanahan ay kan waa isku qasaa subaxii insha Allah isku soo laabaneena marka masha Allah walaalay qaali waaga markii uu noo bariyay waa kan saa u jeedaan in saasoo noqday inkastoo uusan si fiican u soo adkaanin laakiin xogaa yar uu iska roon yahay adiga waxa fiican saacada badan inuu ku qasnaado aniga habeenkii saq dhexe xilli aan soo kacay hurdada ka soo kacay aan soo xasuustay markaa waa iska qastay ahayd adiga laakiin xilliyada fiidka aad qasatid oo firinjeerka aad gashatid waxa laga yaabaa subax inuu ku adkaado inta waxa igu jira qorfa shiidan waa maasha Allah qorfaha aad iyo aad u fiican yahay miisaan dhimista dhankeeda meeshaan waxa igu jira 7 xabo oo maxay ahayto timir ah waaye aan lafta ka saaray waa 7 xabo waa 7 xabo ka badan ma jirto horena waa idinkugu sheegay waxa lagaaga baahan yahay 20 xabo oo timir ah inaad isticmaashid hadii snack aad rabtidna inta ayada ka dhaxbaxsanaysa laakiin mid ka saaidsan ma aha inaad isticmaalaysid caanaheena waa ka saa timirtan hore saaid kugu sheegay noocaan inaad isticmaashaan waaye nooca oo maxay ahayto oo degdegaysa ama maxay ahayto jilicsan ha isticmaalin taas macaanay leedahay ma qaana malab may ku daraa sokor may ku daraan ma ogi in taas aad iyo aad u macaan badan tahay tan ayaa ka fiican marka makiinadaas soo diyaarsan sa ujeedin haddana waxa rabaa inaa isku shiido marka aniga labada maalina isticmaalay sidaan ayaa u isticmaalay quraacdeedii een maxay yeelay quraacda ugu muhiimsan wax walbo si markaas een qadadii aa u gaaro anoona markaas snack u baahanin oo caloosheedi yacni ee muddo badan iyagu jirta aan saan u sameystay aan jay seedku ugu darsaday masha Allah marka waa kana saddexda shay isku soo daray waa qorfihii iyo caanihii iyo timirtii een waa isku shiiday
marka waa kana haddana waxaa kusoo duldareynaa haduu ilaah yiraahdo jaysiidkii caanihii anigii ii qasnaa. Maasha allah kalarkaas quruxda badan oo noqday, waxaa umalaysaa ku bishiin oo inuu yahay marka insha allah macaanna waa. Maasha allah aad iyo aad oga helaysaa, wallah waan ku dhargeysaa. Quraacda aniga waa ku mahdiyay quraac oo culus ayay kuu noqonaysaa, oo saacado badan calooshaad kusii jirayso. Uxunbeeyey mujeediino, maasha allah dhaladeeda waa xirtay, meeshaasaa ka dhudhuuqaa ku dhahay. Marka insha allah haddana waxaa u gudagelaynaa sida haddana qadadii aa u habeystay, sidaan haddaani aa u samaystaa haddii aa u samaysatid. Maasha allah ma dareemaysid in markaas cunto ay kaa maqan tahay. Qadadeenii ayaa haddana la gaaray, waxaa rabaa inaa samaysto mirmirahan. Aan rabaa inaa maxay ahayto cabo mirmirahan. Wuxuu eg yahay xawaaji u egyahay, laakiin xawaaji ma ahan. Bakeerigii biyaha ahaayee dabka kusoo shubtay digsigan yarka ah, saa ujeedin mirmirihii oo qaando waxyar dhimana kusoo shubtay. Marka waa karkarinaa meeshaan, saa ujeedin 7 xabo oo timir ahaa ii taalo. Caanahaygii waa kana, biyahaygii waa kaasaa. Biyaha geedaas afarteeda isticmaala waa 2 liter, xabadkiiba wuxuu la eg yahay nus liter. Caanihiina waa kana asagan dabkaa soo saartay, qorfo heela ku karkarsan weeyaa, mafahanti caana yaroo caraf badanaa ka dhigan weeyaa. Marka nafsada waxaa la rabaa in la sasabo naftirkeeda. Caanihii waa kana markii ay isku soo kulaadeen asaga iyo heelka, bakeerigeyga kusoo shubtay, waa iska miiray wixii qashinka ku jiray. Waxaa kaloo haddana soo shubanay, saa ujeediin bahalkii soo karsada asagana waa kana. Marka qadadeeda intaas waa, maasha allah tabaarakallah. Marka saana aniga ka dhigtay, adigana insha allah sidaan ka dhigo. Saa hor idinkugu sheegay, wax sokora lama isticmaalaayo, wax cusbo lama isticmaalaayo. Wax kale oo aa ku dareysid ma sameynaysid haddii aa rabtid miisaanka sida saxda inuu kaaga dhaco. Haddana waxaa la gaaray cashadeenii, saa ujeediin. Meeshaan waxaa iyo 6 xaba kasoo dhigtay markaan timirta, 1 xaba iska reebay, xabada iska reebay 6 xaba waaye. Inta waxaa ii yaala biyaheygii, waa markii 2 waay biyaha. Subixina 1 xaba cabay, xabada kalena yacni inta aan soo jeejeedo aan cabaa. Waxaa ii dheer waliba kaniiniyaasha biyaha aan ku cabaayo, mafahanteen. Marka saasaa 2 liter u isticmaalay. Haddana saa ujeediin, kafeegaana soo qaatay, meeshaa ku shubtay. Caanahaygii bakeeriga waa soo kululeystay. Marka cashadina saanaa ka dhigtay. Cashadana waa inaa cuntaa 12 saac maqribka ama 6 maqribnimo ilaa iyo 2 saac habeennimo inay u dhexeyso waaye, inaadan yacni kadib marinin waaye. Marka insha allah waxaa idin tusaa miisaankii intii iga dhacay. Waa kana marka cashadeedii walaalay qaaliga ah, intaasaa jakis ku siinaa. Miisaankana waa kana marka koray waa 30 kiilo.